maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 7-aad ee milatariga Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday xukun dil toogasho oo ay ku riday dabla xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaakh oo ka tirsanaa ururka 28-aad ee guutada 10-aad ee qaybta 7-aad, kaas oo sarkaal ka tirsanaa milatariga dalka ku dilay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo taariikhdu markay ahayd 11-kii bisha 2-aad sanadka 2022. Gacan ku dhiigle Maxamed Aadan Maxamed Isaakh ayaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa uu ku helay in si bareer ah uu u dilay 2 xidigle xoogga dalka Aadan Maxamed Xasan Suufi, kaas oo ka tirsanaa ciidamada militariga, isla markaana uu ku toogtay degmada Balad Xaawo. Sidaa daraaddeed, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 7-aad Maxamed Amiin ayaa ku dhawaaqay in maxkamaddu ugu dambeyntii ay ku riday xukun dil toogasho oo ah qisaastii Suufi oo si bareer loo toogtay. In uu dil bareer ah u geystay marxuum 2 xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan oo ahaa taliyuhurin taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha 2-aad 2022, dilkaas oo ka dhacay degmada Balad Xaawo. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay eedii uu soo gudbiyey ku-xigeenka xeeraaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 178-aad suuratu Albaqara qodobada 195 xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo lala akhriyay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Markay aragtay qiraalka eedaysan xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaakh uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa isagoo sheegay in taariikhdu markii ay ahayd 11-ka bisha 2-aad 2022 uu tagay xaafad ku ag taallo xeerada ciidanka, halkaas oo uu ku sugnaa marxuum 2 xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan, kadibna uu la fadhiistay. In yar kadibna uu ku dhuftay 3 baaloota uguna dhuftay madaxa, halkaasina uu ku geeriyooday marxuumka sare ka xusan, isagoo eedaysanaha intaas ku daray in marxuumka uu u dilay si kas ah. Markay dhegaysatay markhaatiyaasha kale ah 1-2 xidigle Xaamud Daawuud Ibraahim Macalle Xaamud, 2 Faarax Cali Gaas Warfaa, 3 Shukri Isaaq Maxamed, kuwaasoo dhaar kadib maxkamadda horteeda mid mid ugu hor caddeeyey marag furkooda iyagoo sheegay in taariikhdu marka ay ahayd 11-ka bisha 2-aad 2022, iyagoo la joogo Aadan Suufi oo u yimid eedaysanaha oo ku hubaysan qori AK-47 beerlaab ah, kadibna uu soo ag fadhiistay marxuumka sare ku xusan. Daqiiqada markuu ag fadhiyey marxuumka uu ku dhuftay 3 baaloota uguna dhuftay madaxa, sidaasna uu ku geeriyooday 2 xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Markii ay qabteenna uu ku yidhi, iga leexda ninkan si kas ayaan u dilay, wax walbana diyaar ayaan u ahay. Markay dhegaysatay baaraha kiiska, waxa uu sheegay baaris dheer kadib in ay u soo ifbaxday in eedaysanaha sare ku xusan uu si bareer ah u dilay marxuumka sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya maadaama uu qartay dembiga loo haystay. Markay aragtay xaashida dhakhtarka ee dhimashada marxuumka, sawirka marxuumka, sawirka goobta uu dembiga ka dhacay, iyo qarigii eedaysanaha uu dilka ku geystay, sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in eedaysane xidigle xoogga Maxamed Aadan Maxamed Isaakh oo loo yaqaano Kobra uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum 2 xidigle xoogga Aadan Maxamed Xasan Aadan Suufi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybta 7-aad ayaa muddooyinka lasoo dhaafay waxa ay ridaysay xukumo la xiriira kiisas ay ka gungaareen xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida, isla markaana qaarkood ay ahaayeen dilal si bareer ah ay u geysteen askar ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 7-aad. Cali Dhacda, CBA, Muqdisho. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.